waxaa magaalada Baaris casho sharaf loogu sameeyay wasiirka wasaaradda qorsheynta maalgashiga caalamiga ee dawladda Jubaland wasiir Cabdiraxmaan Cabdi Axmed waxaana ka soo qayb galay haldoorka reer Jubaland ee degan Baaris sidoo kale xafladan waxaa soo agaasimay wakiilka dawladda Jubaland ee qaarada Yurub Maxamed Cabdiqaadir waxaan hadaladooda ka mid ah A'udhu billahi minash shaitaanir rajiim bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan uun mahadcelinaynaa dhamaan ka soo qayb galka ay ka soo qayb galeen xaflada loo sameeyay wasiirkeena qaaliga ah wasiir Cabdiraxmaan wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee Jubaland ayaan u caawalay kan nagu xusuman dhamaatiin inaan ka soo qayb galeen intii naas ka badan wiilal haween duqay wax garad weyn mahadcelinaynaa dhamaan haddana waxa furanaynaa insha Allah barnaamijkeena barnaamijkan oo bilaaban doona waxaana ku bilaaban doonaa aayadaha quraanka kariimka ah wax kasta wax lagu bilaabaa aayadaha quraanka kariimka ah waxaana u yeeraya walaal maxamed ayaan ku wareejinayaa bismillaahir rahmaanir rahiim wal asr innal insaana lafii khusr illa alladheena aamanu wa 'amilus saalihaat wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabr sagallahu alazim ana waxaan rabaa inaan ku wareejiyo een yaa sheekh yaquub oo ku hadlaya afka odayaasha magaalada ayaan rabaa inaan u dhigo assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu aan kulligeen dhamaantiin waad idinku salaamaya een markii hore waxaan soo dhaweynayaa wasiirkeena qaaliga ah oo meeshii yimid marka xigana waxa qurux iyo wanaag noo ah anoo garabka isheesarna oo walaal ah oo muslimiin ah oo Soomaali ah inaan soo dhaweeyno xubin madaxda Soomaaliya kamid ah. Ee waxan kale oo aad muhiim u ah inaan titelkeyga aan ka hadlo. Titelkeyga anigu waa culimo ahaan. Marka maadaama uu walaalkeen Qur'aanka noo furfuray waxaa fiican Nabigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri hadii qolo meel ay fariisato meeshaasna aan Ilaahay magciisa lagu xusin waxay ka kacaan hadhowda iyagoo Ilaahay qiimo kala mid ah jiifata ximaar marka waxaan aad idinku sheegay hal xadiis oo warkeega aan ku soo gabagabeynayo nabi sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri man araada an yandura ma lahu inda Allah ninka raba inuu ogaado muxuu Ilaahay agtiisa qiimo ka leeyahay adiga waxa weey miisaanka aad ku ogaan karto Ilaahay intee qiimo ah agtiisa aad ka leedahay wuxuu yiri nagu sallallahu alayhi wasallam miisaanka aad ku ogaan kartid fal yandur indahu maalillah ha fiiriyo isaga Ilaahay wuxuu u hayo haddii cibaado ahaan lahayd mar labaad wasiirku waa soo dhaweynaya waa maasantiin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aad baa maasantiin dhamaan khiyaarta ka soo qayb gashay soo dhaweynta wasiirkeena sharafta leh wasiirka qorsheynta iyo arrimaha dimuqraadiyadda ee Jubaland oo inuu ku soo booqday Baaris shaqana u yimid dalka Faransiiska dhammaan bulshada ka soo qayb gashay soo dhaweyntiisa iyo casho sharaftan halkan isugu nimi waa ku mahadsantihiin midda koowaad midda labaad waxaan leenahay wasiir soo dhawow dadkaaga baa u timi waxaan rajaynaynaa intaas iyo ka badan insha Allah iyo is aragyada meeto inaanu yeelan doono xagaasna kugu imaan doono halkana noogu imaan doontid insha Allah hadii Allah idmo aad baana loogu mahadsantihiin dhammaantiin sidaad u soo dhaweyseen wasiirka sidaad uga qayb qaadateen casho sharaftan iyo soo dhaweynta wasiirka insha Allah intaas iyo in ka badan inaas si aragno baan rajaynaynaa welcome baan ku leenahay mudane aad baana u mahadsantahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu waxaan mahad gaar ah u celinayaa gudoomiyaha jaaliyadda Jubaland Maxamed Cabdiqaadir oo cashadaan sabab u ahaa sidoo kale qabanqaabiyaashii iyo dadkii halkaan isugu yimaaday wasiir ku soo dhawaaw magaalada Baaris ku soo dhawaaw shacabka Soomaaliyeed ee magaaladan jooga ku soo dhawaaw jaaliyadda Jubaland oo aan filayn inaan sii ballaarin doono waliba aan ka dhigi doono jaaliyadaha ka jira Yurub oo kale ta jaaliyad lamida aan isku xirnaan doono waad nala aragtay oo waad joogtaa sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaan timaaday dhamaantood ee nagu ajiibay in munaasabadan ay noogu yimaadaan masab kasto iyo cid kasta yihiin
sidoo kale waxaan wasiirka ka codsanayaa in uu noo sameeyo waraaqihii aqoonsiga ahaa jaaliyadda Jubbaland oo halkan aan dhawaan aan kaga dhawaaqnay oo ay ka mid noqon doonto sidaan hore u sheegay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ka jira maantiina waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Marka koowaad aad baan usoo dhaweynayaa wasiirkeena qiimaha badan oo nooga yimid dowladda Jubbaland, wasiirka qorsheynta u yimid shaqo shaqo magaalada Baariis. Wasiir, marka koowaad waxaan ku leenahay magaalada Baariis ku soo dhawow, magaaladii xadaaradda iyo udugga ku soo dhawow, annagoo ballaaran oo jaaliyadii Soomaaliyeed iyo jaaliyadii Jubbaland ka kooban baa ku soo dhaweynayna. Waan kaga mahad celinaynaa waqtigaaga oo hawlo shaqo muminaadana day qiimo badan sameeyay sidooda ummadaadi community-gaagaad aragtid oo waqti la qaadatid runtii aad dalkiina nooga warantid annaguna halkan wixii aan ra'yi iyo talooyin ku aanan ku dhiibno aduguna wixii dib u dhiska dowladnimada Jubbaland iyo midkii Soomaaliyaba aad nooga warantid aan ku galxo qaadano aad baa kaga mahad celinayaa. Marka labaad, marti sharafta qiimaha badan hableena qiimaha badan iyo wiilasha dhalinyarada odayaasha culimada dhammaantood waan ka mahad celinayaa waqtigaa qiimaha badan aad soo horteen. Intaa kadib wasiir, Soomaalidu burburkii Soomaaliya kadib wadamo badan baa loo qaxay oo kabtay maarayt qofad qolo wadan bay ka tagtay. Anagu wadankan Faransiiskan ku dhaqannahay, walowo Soomaalidu ku cusubtay 20 sano u dambeeya degannahay, nabad iyo waxaan ku joognaa barwaaqo, amni iyo waxbarasho iyo horumar dowladnimaan ku haysanaa. Walow uu jiro waxa la yiraahdo hilow, oo qof walba wadankii uu hilow u qabo dalkiinu dib ugu noqdo, gurigu ka yimi ama kismaayaha ka yimaado ama garowga ka yimaado ama hargeysa xamar ka yimaade, qof walba wuxuu rabaa dalku ka yimi inuu dib ugu noqdo Soomaaliya oo nabad ah, abniya xasiloon, barwaaqo sooran lagu noqdo. Waan rajeynaynaa geedi socodka hadda socda Soomaaliya u guureyso wejigan cusub oo Soomaaliya inay ka baxdo chapter 7 oo u guudho weji cusub oo dowladnimo, inay qayb ballaaran ka tihiin nidaamka hadda ka jira xukuumadda Jubbaland oo hogaaminayo mudane Axmed Islaan runtii oo ah abqari siyaasiya. Waxaan rajeynaynaa in Soomaaliya hadda wejiga cusub, qof walbo Soomaaliya iyo siyaasi walbo Soomaaliya uu qayb ka noqdo si dalka uu u gali lahaa xasilooni siyaasadeed. Runtii markii aan geopolitics dowladnimada waxaa hormuud ah in la helo siyaasad xasilooni. Waxaan rajeynaynaa mas'uul inaad qayb ka tahay dhalinyarada hadda aqoonyahaniinta geyiga Soomaaliyeed. Aan rajeynaynaa runtii midnimo iyo dowladnimo iyo hanaqaad siyaasadeed inay noo keenaan wixii insha allahu tacaala kulankan caawa casha sharaf is-xogwareysi. Waxaan rajeynaynaa kulanka qiimo badan oo runtii inaan dib u yeelano, inaad noo soo noqotid, in anaguna xagga kugu nimaano insha allahu tacaala. Wixii soo dhowo mar koowaad, mar labaad dee gurigaagii baa joogtaa, mar hadday dadka kaaga soo horreeyeen oo dadkaagii meeshaad xukumaysay ay joogaan, gurigaaga waxba kama duwana Baariis iyo Kismaayo waa isku mid. Soo dhowow habeen wanaagsan wasiir, aad baa u mahadsantihin kasoo qaybgalayaasha dhalinyaradana. Waasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adi aad baan wasiir ku soo dhaweynaynaa dhanaha jaaliyadda Jubbaland ee magaalada Baariis. Gudoomiyaha loo yaqaan Maxamed Cali wasiir, koley dadkii ugu horreeyay waa waxay hore dhahay, marka waxaan leeyahay soo dhiin kaba qoran dhulkana yar. Waxaan rajeynaynaa inaan dhammaan Jubbaland nabo jaaliyad. Bismillah raxmaan raxiim, waxaan umaleynayaa hadalka maharin oran lahaa sardaar waa la sheegay. Aniga muhiimadeed waxa tahay inaan dhaho wasiir Abdiraxmaan soo dhawow, siina dhawow shaqo wadankaan u yimid. Anagana maaragtay deer na baraarujiyey oo noo yimid oo dee Jubbaland qofkii ugu horreeyo nooga yimaada weeye, oo aan ragno wadamada kale waa laga yimaadaa intaan soo dhaweynay soo dhawowda ku jirnaa. Laakiin waxaan leenahay reer Jubbaland halayda afka ismuujiya, waftiyada soo diraa dad baa idinka maqan, dadka idinka maqan waa inaad maaragtay baraarujisaan oo aad tustaan in maaragtay wadankii reer Jubbaland ay dibadda joogaan oo ay sugayaan. Anagu ma nihin dad ka maqan dalkoodii, waxaan nahay dad u maqan. Waanu soo dhaweynaa wasiirkayga sharafta badan. Aad baan ugu faraxsannahay inaan la casheyno culimadii iyo maaragtay waxgaradkii iyo siyaasiyiinta gabdhihii kulli. Wasiir, waxaan usoo baxnay jacaylka noqono dalkayaga iyo dadkayaga, inna waxaan rabnaa noo warantid dalkii wixii qabsoomay wixii naga dhiman. Maaragtay in adiguna aad noo warantid oo wadanka nooga warantid
قبلها شرف طريق قرحة بدن لي حلقة صاحب قلي عشان شرف تان لوسمي وزير كنا حلا يا حي سولو باريس كسولو داد إسجعل دنا يرى إسجعل قرقرح بدن إسكو قلبي ونعكسن أي باريس جوجا هذا قوم بنا كم غنا مسولو وقهرين تنحبتو حلا يا حي وزيركم حلا يا حي إسكو حركة دنا يرى دا هير جبلان وحينو بلاوي بدومي محمد بدومي أبو مهد سني هاي جبلان حنسير جينا وزير كان إنه لش خيو بدوميها سيدا إشكو حركة دنا يرادا غير جبلان كرلو سيقاد لها لا وأما سنتين هذا الكيبو أنت وبني هاي ما جينا إلا وعملنا حوالي مغالك حوالي ولا كسر لكن ما جينا بس كان أقول إنه حلا هاي نور على عبد الله اللي دها وزير كيستك ما راح رحمن عبد أحمد وزيرك قرشينتا مالقشيغا إسكاشيغا عالميغا جبلان حلاي حي سولو وزير هذا وحر يوم نقول وحصونا برقرامكا تليسة أيها ربيل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما مرتقاتك لما ميد السلام يا حي سولو وين يا وزيرك سولو وكلي هاي waxaan u maleynayaa ragade uu khibrad badan baan lahayn jaaliyadaha iyo halkaan joogay muddo dhan 8 sano ku dhawaad Jubaland wufti heerka leeg oo na soo gaaray ma jirin saawgeed waxaan u cadeynaysaa in maanta maamulka Jubaland oo uu hoggaaminayo madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaan inuu macnaha waxa weeye maanta hormarkiisa aad iyo aad waxaan kaga dareemaynaa wasiirkooda maanta ka soo qayb galay Yurubna uu yimi halka markaan ugu gudbo waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan maanta aan shaaliyada Jubaland aan ka aragno wadanka Faransiiska Paris aad iyo aad baan idin salaamayaa rag iyo dumarba waana mahadsantiin bismillaahir rahmaanir rahiim وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أولا مركو هو الرئيس كسوق عبد الرياشة الحفلة ده سودوينتا وقيمها يقايها له ورج يدمر بله وحنيدك السلام يا مركو هو الرئيس سلامتك سلامك السلام عليكم ورحمة الله سلام بعد جد آدي آدم أبو فرح سنة هاي خاصة تقولي بعنيك أنا أقول فرح سنة هاي إنه نوي ما هذا نن ما ركت معي هي قاي قيمة له وزير كنا جا ما ركت معي وزير عبد الرحمن ونسوقيني خوف ما ركت منصب كاس إيو ما ركت معي هي درجة أصله وكصعدة ما ركت معي هي دولة جبلات كا جبلان وما ركت معي نوي ما هذا waddankan Faransiiska gaar ahaan magaalada Paris waa farxad bay noo tahay iyo reyn reyn iyo wanaag waxaan jecelnahayna uu naga soo daahay wasiir Cabdiraxmaan inuu mar hore noo yimaado ayay ahayd waayo waa ku faraxsanahay imaankiisa iyo maaragtay maxay ahayd annaguna aynu ka soo qayb galno soo dhaweyntiisa runtii khayrul kalaam ma qalla wadalla هذا الواحد أقول خير بدن كيس يرك نحر كله وزير وحنقوله النهاي أنا قوم مثلا يا
odayaasha ee ku nool magaalada Paris ee maarek ee waxaan ku soo dhaweynayaa waxaan ku soo dhaweynaynaa dhamaan ee maareekta maxay gacmo furan oo kalgacayl iyo maareekta maxay ee mahabba ah oo ehelnimo ah ee waynu ku soo dhaweynaynaa soo dhawow ayaynu ku leenahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillaahir rahmaanir rahiim اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa oo isugu wada nimid anagoo Soomaali oo dhanka kooban ee wasiir Cabdiraxmaan oo ka socda maamulka Jubaland wasiir soo dhawow waana idin jecelnahay waana idin sugeynay waana naga soo daaday waxa weeyaan wadankan waa wadanka dawladda Soomaaliya ka caawin jiray kalluumeysiga Jubaland waxay ku fiican tahay khayraadka kalluumeysiga marka inaad xiriir la sameeyaan oo aad aad ugu soo noqnoqotaan haday beer noqoto haday kalluumeysi noqoto haday xoolo noqoto waxa weeyaan inaad ku soo noqnoqotaan oo meeshii awl hore waxna tiri jirtay ha wax ka raadisan oo dadkii si kalluumeysigu ugu sahlanaado si beeruhu ugu sahlanaadaan inaad ku soo noqnoqotaan inaad dayicin waa muhiim maanta haddii aad garatay annoo timaatay dhamaantiin waan salaamay waxaan igu salaamay salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi aad baan ugu faraxsanahay inaynu kulankan iskugu nimaano casho sharaftaani oo maaragtay inu halkan ku qabsannay oo wasiirku ku soo dhaweynay si sharaf leh dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin wasiir soomaalida waxay ku mahamahdaa hadal badan hanba bulsho jaaliyadda wixii ka guuxayay oo dhan waxaan filayaa jaaliyadda inay hadashay qof walbona maaragtay dareenkiisa soo bandhigay marka anigoo maaragtay soo koobayo wasiir ku soo dhawaa dalka Faransiiska inaan noo timaadayna aad baan ugu faraxsannahay waxaan filaynaa in dowladda Jubaland iyo maaragtay jaaliyadda Faransiiska ay wada shaqeyn yeelan doonaan mustaqbalka jaaliyaddan ay noqon doonto mid hormuud u ah hadday noqoto Yurub iyo hadday noqoto diasporaga Jubaland ay leedahay ee daafaha dunida ku kala daadsan marka waxaan filayaa la xoojiyo maamulkeenana inuu taageerno hadday noqoto xaq dhaqaale hadday noqoto maaragtay xaq talo hadday noqoto xaq in lagu celiyo experience-kii qurbaha wax maaragtay qof walba uu bartay in deegaanada lagu celiyo marka mar koobaad iyo mar labaad uu soo dhawaaw بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد مركة هو إله سبحانه وتعالى ما تذكره مركة لبعضنا علينا يا جالية صوماليات يكور جبلان سيد الديرن صومالي لماذا إيه لماذا كل هم دعمها فرن ay igu soo dhaweeyeen dalka France qasatan caasimadda Paris runtiina soo dhaweyntaas jacayl gaar ah ii qabtaan maaha laakiin waxay ka turjumaysaa hamuunka iyo galgaceelka aad u qabtaan Soomaaliya iyo gaar ahaan deegaanada ka timaadeen runtii dadku badi waxay ka hadlayeen wasiirku lama soo dhaweynin wasiirku waa sax waxa laga yaabaa sidii la rabay inaan loo soo dhaweynin laakiin idinka ma lahadiino dhibaatada xagga waa xaggayaga sababtoo ah maba lahayn ba Faransa aad ugu tagaysaa jaaliyad Soomaaliyeed oo quwadan leh oo hamuunkan leh dalkiisa u jecel waxaan islahaa Soomaali maba degtaba laakiin wax ka duwanaan u imaaday oo rajo ay gashay inaan leenahay human capital dalka halkan inuu joogo waxaan la yiraahdo karaanka aadanaha baa halkan naga joogaa oo ku xisaabtamayna marka aad iyo aad idinkaga mahadcelinaa guud ahaan Soomaaliya waxaad ogtihiin adduunku caqabada la yiraahdo global challenge ayaa la daalaa dhacaya adduunka maanta waxaa ka go'a waxaan la yiraahdo geopolitics ama waxaan la yiraahdo juqraafi siyaasadeedka isbahaysiba adduunka galay economic blocks la sameysanaya quwado badan baa jira wadamada marka aan quwada lahayn waxa way dhaxday ku dhimanayaan
وغلوبال تشالنج هذا الجرتا وحالات دالا نعيا فاينانشال كرايسيس ادونك نقاله حما كجرتا ميل والبا او اي كانن ظروفا عذرها هذا سيدا كورونا فيروس عذرها كلا يدروفا كلا وادونك بدالا نعيا وحالوكتهم اسبدل كعين الله وحيابها أبوه إنه ما أنت أدونك الدالة نعيا إتهاي سند والوقب تو الشرار أدونك كجت شنايا سيد اللوب بعد بعدين لها وضمضة مساكين تاعه الصومالي كمتها أنت وحاي نقدر أنجا وأدونك أن حل هاي الرماء من الدردة وذكت يدلك إن أقبل أمن الدرخجرة عيسان الله تعالى أدونك وقرب نغصينا أيضا وايد إرتاي صوماليا مرول بمركة أيضا مرحلة دا كوجرتو واحد كلي أول جوباد بادي ومر والبيكو باد باد وحوي دلك إنه قبته أما لقى قبته دور الشو أما واحد ليير هذا إلكشن أول جوباد بادينا يو إنستيتيوشن نذيل لسه دالا دعي بيش عالم كي صوماليا ومد صوماليا بقى وقت الجليين إن لجهر جلي صوماليا وعرنت ما أنت الله فدي حمر رنتي إن مركان جبلان كهالله جبلان ما أنت ففاهين وما بهنو أرنت حمر كسعته أيضا الدروال وقيت فردي وصومالين أيضا جهيني ساورة مدحوين عمي مركا انتحسن وإذن كنت هنيه دينا يا ريجو بلان قينقارك السياسة داد يدول النماء انقارنا إن ما أنت الصوماليا آن ربنو إنا بدبادنو آن قيمنا كنقون الدول لسك الصومالي إنا جهينو سياسة دهان وحان ربنا إنا نو أبورنو جوي وناكسن جوي صاحب تنمو أنا هاد السفر كيغا وحكمي ده قرب جوكتا إنا عزونو وصند والبلصة ما يوح ليرا دو جبلان investment forum